maamulka degmada Dharkelle ee gobolka Banaadir ayaa dib u bilaabay dhismaha wadada Jaalasiyad ee dhaxmarta degmadaasi. Dhamaystirka wadada Jaalasiyad iyo dhismaha wadooyinka Kaawagode iyo Salaama ee dhaxmara degmada Dharkelle waa mid ka mid ah ajendayaasha ugu horeeya qorshaha maamulka degmada Dharkelle ee dib u dhiska iyo horumarinta degmada. Wadada Jaalasiyad oo inteeda badan shacabka degmada, maamulka gobolka iyo kan degmada ay ku guuleysteen dhismaheeda qaybteeda dhexmarta degmada Dharkelle ayaa waxa ka harsan wax yar oo u baahan dhamaystir. Gudoomiyaha degmada Dharkelle ee gobolka Banaadir Guhaad Sheikh Xasan oo warbaahinta kula hadlay halka uu ku eeg yahay dhismaha laamiga ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya la bilaabayo dhamaystirka dhismaha wadada Jaalasiyad, isaga oo ka codsaday shacabka degmada iyo maamulka gobolka in doorkooda ay ka qaataan dhamaystirka wadadan muhiimka. Ku dhawaad sanad uu dhisma ka socdo, runtii si dardar leh hawshan loo soo bilaabay makooduqa magaalada Muqdisho oo sanadkan horantiisii dhagax dhigay. Kilomitirka ugu badnaa waa la soo dhisay. Hadda waxaa inoo hara oo keliya in ka yar 1 kilomitir oo aan maanta wajiga ugu dambeeyay dadaragelintiisa aan bilaabayna dula yiraahdo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho oo suurtageliyay wadadan oo xilligan oo kale markuu roobaha dhammaado dabakaayo madow iyo macalin nuur ama ahmuhu biyo fariisan jireen oo ay qaadan jirtay ilaa 6 bilood in biyaha laga saaro. Wadarkeysan hadda roob kastoo do laamiga biyo wax fariisanaya ma lahan oo si nadiifa loo marayaa. Bulshada degmada Dharkelle ku nool kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan uga mahadcelinayaa wajiga kuwaad sida ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynayaa maadaama gabagabadii iyo biiraaciskii uu dhiman yahay inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaybta dhiman, oo aan rajaynayo bishan Oktoobar horaanteeda inaan soo gabagabeyna dula yiraahdo oo wiigada soo socda shirkadda kulmiye ay dib u bilaabi doonto intaan yar. Gaar ahaan waxa hadana ugu dhib badan waa suuqliif oo biyo fariisin yar leh. Waxaan rajaynaynaa marka in aan ilaa xoosh si dhaqsiya ku gaarno oo dadkii bulshada ku nool degmada Dharkelle waxyaha kala duwanna ay inta dhiman kaalintooda ay ka qaataan. Runtii saaka waxaan bilaabaynaa mar kale in waaxyihii dadka aan isleenahay way baxsan karaan deeqda loogu talagalay ama qoondada uga aaday wadada inay bixiyaan. Mar kale waxaan bilaabaynaa inaan saaka aan dhahno bal jeebkiina gacanta geliya si ay uga qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsi leh inta dhiman ay u soo xarooto si shirkadii kulmiye ee dhistalaamigana qondadeeda u hesho kadibna laamigeena u gabgabay. Gudoomiyaha degmada Dharkelle Guhaad Sheikh Xasan ayaa sidoo kale sheegay in marka la dhammaystiro dhismaha wadada Jaalasiyad, qorshaha xiga uu yahay dhismaha wadooyinka Kaawagode iyo Salaama oo muhiim u ah socodka dadka iyo gaadiidka. Wadadan keliya ma aha wadada aan ku aaminayn inaan dhisno, sidoo kale waxaa jirto laba wado aad muhiim u ah oo degmada Dharkelle dadka ku nool aad ugu dhiban yihiin. Wado Kaawagode oo marka roobka da'o aad u qadmato oo dadka deegaanka aan la kulanay aanan kala hadalnay in laami aan saarno oo iyadana qorsheed oo noo socdo, iyo wadada Salaam oo ah wada muhiim ah oo aad loo isticmaalo oo marin u ah bulshada ku nool Madiino in iyadana aan dhisno. Marka Oktoobar wadada markaa dhameyna aan wadooyinkaas kala bilaabi doonaa, laakiin hadda si aan wadadan u dhammaystirno waxaan u baahannahay in maamulka gobolka Banaadir wadooyinka magaalada ugu horeeyo iyo shirkadii kulmiye iyo bulshada Dharkelle mar kale si isku duuban inay uga qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa. Wadadan intii ugu badneyd waa la dhisay 800 mitir oo 1 kilomitir ka yar ah. Waxaan rajaynaynaa in aan ku dhisno 2 ilaa 3 week. Dhismaha wadada dheer ee dhexmarta degmooyinka Wadajir iyo Dharkelle ee Jaalasiyad ayaa haatan waxa uu yahay mid gabagaba, iyadoo maamulka degmada Dharkelle haatan uu ku hoolan yahay sidii uu u dhammaystiri lahaa dhismaheeda oo wax yar un ay ka harsan tahay. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.